wareeg kaleoo wada hadal oo ku saabsan biyoxidheenka muranka badan dheliyey ee itoobiya ka dhisaysa webiga niilka buluuga ayaa ku dhammaaday guuldaro shirkan oo muddo laba maalmooda ka socday magaalada addisababe xarunta dalka itoobiya ayaa waxaa iskugu yimi wakiillo ka socday itoobiya iyo labada dal ee masar iyo suudaan masar iyo suudaan ayaa muddo dheer walaac ka muujinayay in biyoxidheenku uu halisgelin karo sahaydooda muhiimkaa ee biyaha masar oo ka hadlaysa fashilka ku yimid wadahadaladii ugu dambeeyey waxay ku eedeysa etoobiya diidma joogtaa oo ah inay aqbasho tanaasulaad dhinaca farsamada iyo sharciga kaahira waxay sidoo kale ku adkaysatay inay ilaalinayso xuquuqda si ay u daafacdo biyaheeda iyo ammaankeeda qaranka si waafaqsan shuruuda caalamiga war qoraal oy soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya ayaa lagu sheegay in maser ay ku adkaysatay maskaxdii gumaysiga waxaynay dhigtay jidgooyo ka dhana wadahadallada ku wajahan isku imaanshaha biyo xidheenkan oo ku kacaya afar dhibic lix bilyan oo dollar wuxuu noqon karaa mid ka mid a warshadaha korontada ugu weyn geeska africa haddii la dhammaystiro isagoo awoodu leh inuu dhaliyo shan kun oo megawad oo koronto a adis ababah ayaa rajeynaysayna biyo xidheenkani uu ka caawin doono dadaal ku aadan gaadhsiinta malaayiin qoys <coran> dhismaha biyoxidheenkan wuxuu bilowday sannadii laba kun koob iyo tobankii wadaxaajoodyo badan oo tan iyo xilligaasi socdayna waa lagu guuldaraystay inay soo saareen heshiis dhaba ra-iisul wasaaraha itoobiya dor abiya axmed iyo madaxweynaha dalka masar cabdulfatax alsiisi ayaa ballan qaaday inay dhammaystirayaan heshiiska kadib afar wareeg oo wadahadal oo lagu qabtay kaahiriya addisabaaba midkoodna ma keenin heshiis biyo xidheenkana ayaa gabagabo ku dhow itoobiya ayaa bilowday inay koronto dhaliso sanadkii hore balse si buuxda uma shaqaynin